dowladda ingiriiska oo qaaday tallaabo kaleh ooay ku burburinayso khaatumo iyo weliba albaabo cusub oo ay kasoo xidhay dowlada ingiriisku ayaan eegi doonaa iyo dhismaha ciidanka somalilan oo haatan ay dowlada ingiriisku si rasmi ah u bilowday iyo weliba isbedelo dhanka siyaasada oo ay doonayso dowlada ingiriisku in lagu sameeyo somalilan si dib borka looga jafo ciidamada iyo siyaasada somalilan ee haatan keentay inay lumiso qaybo kamid ah dhulkii kamidka ahaan jiray somalilan oo haatan khaatumo la doonayo in laga dhiso basa dowladda ingiriisku waxa ay si rasmi a u bilowday dagaal xooggan oo ay la gelayso maamulkaasi haddaba tallaabooyinka haatan ay qaaday ee dheeraadka ah ee guud ahaan kuwii hore ka duwan maxay yihiin ayaan sidoo kale eegi doonaa iyo mas-uuliyiin puntland ka mid ah oo sheegay in dowladda ingiriisku ay xilligan waddo dagaal aanay la geli karayni khaatumo oo khaatumo looga adkaan karayo marka la eego diblomaasiyadda iyo weliba sida ay wax u wajaheen waxa ay dhaliil u jeediyeen madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulkaasi khatumo cabdiqaadir firriye qaabkii uga hadlay ama uu ugu jawaab celiyey dowlada ingiriiska oo ay sheegeen mas-uuliyiintaasi kasoo jeeda puntland inay ahayd qaab diblomaasiyad ahaan aan fiicnayn oo noqonayaa wax lagu soo weerari karayo khaatumo iyo guud ahaan wax dowladda ingiriisku ay tallaabooyin kale oo dheeraada ka qaadi karayso waxaanaay bilaabenba tallaabooyinka kale ee dheeraadka haatan ee ay ku doonayaan inay wakhti kooban guud ahaanba ay kaga takhalusaan khaatumo iyo maamulkaasi la doonaya in laga dhiso gobolkaasi sool wararkii ugu dambeeya arrimahaasi ku aadanaya waliba xogo hoose oo la helay ayaan soo qaadan doonaa iyo wadahadalo maalmahan uga socday magaada adisabab ee xarunta wadanka itoobiya wadanka masar iyo sidoo kale itoobiya oo fashil kusoo gabagaboobay ama guud ahaanba laisku afgaran waayey iyo labada dhinac oo haatan sii kala fogaaday iyadoo la og yahay in dowladda masar ay doonayso inay xiriir la yeelato soomaalida ayaa ethoobiya waxay isku dayeysay in ay meesha ka saarto kala qaybsanaanta weyn ee uu dhaliyo webiga niil ee haatan ay isku hayaan labada dhinac balse mar kale ayaa laisku fahmi waayey haddaba labada dhinacba waxay ku eedeeyeen dhinacma dhinaca kale in uu isagu ka dambeeyo guud ahaanba wadahadaladaasi fashilmay ee ay garwadeenka ka ahaayeen midooda afrika ee la doonayay in labada dhinac laisugu soo dhoweeyo qodobada laisku afgaran waayey iyo weliba sida uu xaalku noqday ayaan soo qaadan doonaa qodobadaas iyo qodobo kul faahfaasan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibbeal soo dhowaada aan ku bilownay xogaha soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dowladda ingiriisku ay ka walaacsan tahay xaalka somalilan ee haatan waxaana dowladda ingiriiska la sheegay inay qaaday tallaabooyin dheeraada oo ay dooneyso inay dib boorka uga jafto somalilan oo xaaladeeda caadi lagu soo celiyo waxaa xogahaasi ay intaasi ku darayaan in dowladda ingiriisku ay baryahanba ka walaacsanay islamarkaana ay indhaha ku hayso xaaladda siyaasadeed midda amni iyo guud ahaanba arrimaha dhaqdhaaqyada kala duwan ee ka soconaya gudaha somalilan oo dowladda ingiriisku aysan ku qanacsanayn waxaa la sheegay in ay dowladda ingiriisku doonayso iny lacaga kala duwan iyo weliba dhanka maaliyadda ay usoo fasaxdo somalilan islamarkaana taageero ciidan oo xooggan la siiyo balse waxa ay ka warsugeysay doorashooyinka somalilan oo ay dooneysay in siyaasadda somalilan wax laga bedelo waxaa sidoo kale dadka qaar ay tilmaameenba in dowladda ingiriisku wada shaqeynta ay la leedahay madaxweyne biixi aanay ahayn mid xooggan oo ay u muuqato mid aan gaadhsiisneyn heerkii loogu talagalay taasi oo keeneysa in dowlada ingiriisku aanay boqolkiiba boqol xilligan somalilan taageero buuxda aanay siinin balse markasta <muchas> dowlada ingiriisku waxaa ka go-an in la ilaaliyo somalilan oo xuduudaheeda iyo weliba meelihii dowlada ingiriisku ay kaga tagtay in loo xafido ama loo ilaaliyo waana halka y ka duuleyso dowlada ingiriisku ay dooneyso siyaasada fog ee somalilan in halkaasi ama geeskaasi afrika lagu ilaaliyo sidoo kale waxay dooneysaaba in haddii ay u saamaxdo diblomaasiyadda caalamka ah iyo waliba xiriirada kala duwan ee adduunka inay aqoonsisiiso somalilan maadaama haatan aanay si toosa ugu dhawaaqi karin aqoonsiga somalilan oo uu ku noqonayo in ay qallaaso cusub abuureyso ayaa waxay doonaysaa dowladda ingiriisku inay samayso isbahaysiyo kala duwan kuwaas oo ay ka dhaadhiciso qadiyadda somalilan isla markaana sidaasi ku aqoonsada waxaa sidoo kale si rasmi ah ay uga soo horjeysatay dhismaha maamulka cusub ee khaatumo waxaana guud ahaanba ay dowlada ingiriisku sheegtay in arintaasi ayna suurtagalhayn haatan waxaa soo baxaya in iyadoo la ogaa dowlada ingiriisku inay diblomaasiyada dhankeeda ay albaabo badan kasoo xidhay khatumo oo dowlada fedraal ee somaaliya xitaa loo sheegay inaan tallaabooyin kale oo dheeraada oo maamulkaasi lagu sii barbaarinayo inaanqaadin ayaa waxaay haatan wararku tilmaamayaan in hadalkii kasoo baxay cabdikaadir firdhiye hogaamiyaha khaatumo in uu uga sii daray xaaladii ka taagnayd geeska afrika gaar ahaana gobolkaasi sool waxaana haatana sheegay dowladda ingiriisku inay mar kale ku laabatay sidii ay guud ahaanba albaabada uga xidi lahayd khaatumo waxaana haatan bilowday in dhanka dhaqaalaha laga xido guud ahaanba khaatumo dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa ballanqaadyo kala duwan u samaysay iyo sidoo kale safiirada caalamka ee ku sugan magaalada muqdisho oo uu kulamo kala duwan la qaatay hogaamiyaha khatumo xilligii uu halkaasi tegey ayaa la soo sheegaya in guud ahaanba haatan qaar ka mid a ay ka noqdeen lacagihii iyo waliba kharashaadkii loogu tala galay in lagu aasaaso ama lagu sameeyo kaabayaasha kala duwan ee maamul ee loo dhisay khaatumu ee la doonayay in mar kale cagahooda ku istaagaan haddii dhankaasi dhaqaalaha laga marana waxaa dowladda ingiriisku ay arkaysaa inay u fudulaan karayso somalilan in ay la wareegto deegaankaasi maadaama deegaankan xilligan weli uusan ahayn mid isku filan oo dhaqaale isku filan soo saari karaya waane magaalada laascaanood oo keliya xilligan wax ugu madax fiiqan ee laga heli karaya canshuur ama wax laga soo ururin karayo taasina w ay kooban tahay wax laga helaya oo xitaa ma buuxin karayso hal kaabe oo ka tirsan kaabayaasha kala duwan ee maamulkaasi gudahaan ma duubo waxaa haatan wararku ay talmaamayaan in dowlada federaalk loosheeg guud ahaan beesha caalamka ee ku sugan magaalada muqdishana haatan la sheegay inay intooda badan dib uga fadhiisteen arrimahaasi inay dhex galaan maadaama dowladda ingiriiska ay bilowday howlahaasi waxaa mas-uuliyiin katirsan maamulka puntland ay sheegeen in hadalkaasi uu ahaa hadal aanan haboonayn oo hogaamiyaha khaatumo uu guud ahaan dowlada ingiriisku uu ku maagay waxaana ay sheegeen in ay noqotay mid haatan uga sii dartay xaaladda oo la doonayay in siyaabo kala duwan iyo weliba sidii ay wegelgilan karayaan in ay wegelgishaan oo xaalada la dejiyo ahtaneegno wadanka itoobia sido kale wadanka masar ayaa maalmahan waxa ay wadahadalo uga socdeen magaalada adisabaaba ee una wkaas itoobia wadahadaladan waxaa garwadanka ahaa midooda afrika oo doonayay in labada dhinac lasdwe qayb ka ahaa wadahadaladaasi waddanka suudan oo uu maro webigaasi niil saddexdan waddan ayaa wadaaga biyaha webiga niil waxaana ay isku hayeen guud ahan qadiyadda biyahaasi oo etoobiya ay dooneysay inay isticmaasho inta ugu badan waxaana a etoobiya rabtay inay ku qanciso labadaasi waddan in biyahaasi ama biyoxidheenkaasi dhismihiisa uu sii socon doono isla markaana ay isticmaali doonto wax ka badan boqolkiiba lixdan biyaha webigaasi niil taasi oo ku noqotay waddamada masar iyo sidoo kale suudaanba in ay ka dhiidhiyaan gaar ahaana masar ayaa ya waxaay u arkaysaa in biyaha webiga niil uu muddo dheer sii jiitamaya islamarkaana biyo yar oo kooban ay gaadhayaan wadankaasi waddankan ayaa la sheegaa in wax ka badan boqol kiiba siddeetan dadka waddankaasi masar ay ku xidhan yihiin ama ay wax kala soo baxaan biyaha webiga neil ee waddankaasi mara iyadoo la ogyahay in saxare iyo dhibaatooyin kale ay waddankaasi ka jiraan ayaa waxaa uu u yahay webigaasi niil isha keliya ee dhaqaale ee ugu weyn ee dalkaasi masar waxana sababta keentay in labadan wadan ay xurguf xitaa dagaal gaadha ay soo dhex marto maadaama masar aanay haysan wax kale oo xiligan ay ku bedelan karayso webiga biyahaasi niil webiga niilka buluuga ayaa waxaa uu ka bilowdaa wadankaasi itoobiya waxaana uu ku dhamaadaa masar itoobiya ayaana u arkaysa inay xaqa ugu badan ee biyahaasi webiga niil iyado ay leedahay e si maadaama biyaha webiga niil uu ka bilaabanayo guud ahaanba wadankaasi itoobiya halka masarna ay sheegayso in biyaha la wadaagayo uu bi wilaaya halkaasi uu daadsan yahay isla markaana etoobiya inay ceejiso oo ay xirato biyihii in ay yihiin xadgudub caalami ah oo shuruucda ka hor imanaya dunida akhyaarta sharafta le hawada nagala socoto wuu taniyo kulanti dambe nabadgeli